داهر محمود جيلي وزير كي هور وزارة دا ورفافين تا حكومة دا فدراليغا سوماليا اهن مرشح اتاقن حلقا مدعوينها جموريه دا فدراليغا سوماليا لابكون كوي لاباتن وسو غاري مغالا دا مقدوشا ياسيوين لوغو سو دوويي سو دوويين تيسو حاقيب كاها قاركا مدده دووب كردقن كا غناعسة تا اورو دا رايد كا ايو وحقارد كلا قاركا مدده مدح دي دقن كا اي سو دوويي اسلامار كانا كاها دا شاي مدشي lagu soo dhaweynayay murashaxane oo ka mid ahaa gudoomiyaha golaha nabadoonada Soomaaliyeed ayaa murashaxa Ilaahay ugu bariyay inuu kursiga u tartamo ay ku guuleeyo anuu afka nabadoonada Soomaaliyeed ku hadlaya Daahir Geelle waa soo dhaweynayna waa musharax aqoonyahana waa daljire aanu ku kalsoonahay shaqadiisa uu ka soo shaqeeyay waa nin u turi kara dalka iyo dadkaba waxaan rajaynaynaa in sha Allah inuu Ilaahay idinkii dadaal badan ka galo sidii dalkan maslaxadiisa iyo wanaagiisa looga shaqeyn lahaa Daahir hadii aad Ilaahay wiin waahiday jagadan ku nasiib waan helaasa in sha Allah umutan aw maanta tijooga dad badan furun way kala kalaa cadaalad waxaan rabaa musharax alugu celiyay waxaan rabaa anigu in la yiraahdo madaxweyne Allah ka dhigana saasaan leeyahay soo dhaweynayaa musharax madaxweyne ambassador Daahir Maxamuud Geelle aana ahaa wasiirki warfaafinta dawladda Soomaaliya ambassador Daahir Maxamuud Geelle waxaan u rajaynayaa inuu xilka dalkan ku guuleysto una ka dhiga midkii dalka iyo dadka samata bixiyo waxaan Ilaahay uga baryaynaa anigu ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed in ambassador Daahir Maxamuud Geelle uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya ka bixiya danaha Soomaaliyana ka shaqeeyo iyo midnimada Soomaaliya kooxda barbaarta gaashaan ayaa soo dhaweynta qayb mugle ka qaatay waso mariyo wulida min maahin dan yartayna iyo maatada iyo doqon la liidaayo nin la fiiro dooda waayahay hagana naga daboole Daahir Maxamuud Geelle wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna murashaxa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 2020 oo ka hadlay madasha ayaa mahadcelin kadib fariin u diray dawladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiinta u tartamaya kursiga ugu sareeya ee dalka Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'iin Assalaamu alaykum rahmatullah waxaan salaamayaa dadka sharafta badan ee qiimaha badan dhaqan kale culimaadiin kale siyaasiinta leh haween kale dhalinyarada leh oo xilligan ku heelka badan is soo dhibay oo noo yimid oo na soo dhaweeyay abwaanadan soo dhaweeyay aan u mahadcelinayaa barbaarta gaashaan odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan deegaanada kala gedisan ka yimid intiina dhamaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin maantana waxaan rajaynayaa maalin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala maalmo ka gedisan oo wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto taa haddana halkaas uga baxo waxaan ogahay inaad jumco joogtiin waxaan ogahay in waqtigu kuul yahay waxaan ogahay dadku inay dana kala gaargaar ay leeyihiin waa idin soo koobayaa salaanta idinka kale idin dirimaayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u diraya Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig damba aanay arkin nin odayo halkan ka hadlayaa waxa uu yiri waxaad naga ilaalisay dhagaheena waxa ay nicib yihiin oo dagaal iyo balaayo ah haddii Ilaahay yiraahdo haddana idin maqashiin maayo waxaan ku socono waxaan rabnaa siyaasad nabadahan rabnaa siyaasad degan baan rabnaa siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa siyaasad wax isu sheega baan rabnaa isdil ma rabno dagaal isugu goodin ma rabno dowlad waxdiida ma rabno dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xirata ma rabno jidku inuu furnaado ayaan rabnaa siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan doorashooyin dabacsan baan rabnaa doorashooyin isqancisa baan rabnaa kuwa maslaxadaha rabnaa halkan waxaan u imid baaq nabadeed halkan waxaan rabaa inaan idin sheego siyaasad nabad ku salaysan aan rabno waxaan rabaa inaan idin sheego siyaasad aan isdil lahayn oo dagaala loo noqono aan ahayn oo wixii nagula dhagan dilayna aan ahayn oo isdoorasho ah oo dabacsan
oo dadku u siman yahay oo meel fiican nagula dhamaato taaban u socanaa aniga luqadaydu waa taa waxaana aaminsanahay inay saa noqon doonto nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisay ku jirtaa meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego si nabad wax lagu wadaagayo ku socon doontaa laakiin dadka ma wada xakunno qaar haddii la dulmay way adkaysan karaan qaarna way ka dirirayaan haddaan wada dirnaan dalkaa dumayo midkii la dulmiyay ha dirir ma dhihi karno inta aanan dhihin midkii wax dulminaya dulmiga daah marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya dadka kalena waxaan leenahay luqadda dabciya shirna waa yeelanaynaa waxaad jeceshiina waa ay ka soo baxayaan waa mahadsantihiin Sharmaka Hussein wararka warbaahinta SBC Muqdisho anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo qurma heer run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegay weeyday fikir